wtriof instnthrodstan ayaa waaa haatan lagu guda jiraa duubistiisii qeybihii dhexdhexaadka ayuu marayaa waxaana la filayaa inuusoo gabagaboobo ilaa bisha oktoobar e nugu soo aadan sanadka haatanu ku jirna labada kuniyo sideed toanka jilka ayaa waxa uu saadaalinaya in uu filimkan aada uga fiirsan doono maadaama jilaaga caanka ee salmakan ay xifaagta kuwada jiraan dhanka oilmaana lacagtakasoo aroodadiadaaya filikiis r waxaa markii laga sii daayay dalka dibadiisagaaaaa dalka ina uu dusha ka maray filimaan badan oo iska lahaa jilaagan caanka ee amirkan waxaana wka filinka uu dusha ka maray dr oo ahaa filin uu aad ugu xisaabtamayay jilaagan caanka ee amirkan lacagaha kasoo xaroode arj ayaa waxa ay noqdeen kuwa aanan laga filaynin waana suuq cusabou furmay jilaaga caanka ee salmaa amirkha waxaa lagu tilmaama inuu isaga sanadkiiba hal filin oo kaliya keena filinkaasna uu aada uga fiirsado taasina waxay sababi kartaa in amirka maadaama uu xaqiijiyay inka fiirsi badan iyo muuqaalada filinka la gelin doona inay ina noqdaan kuwa tayadooda aada loo qaaday waxaas macquulgala in jilaagan uu sanadka labada kun iyo sagaal iyo tobanka bilowgedi xitaa uu ku guuleysto abaalmarinta jilaaga ugu wanaagsan inkastoo sanadkan laga qaaday oo uu ka qaaday cirfaan khan oo lagu tilmaamoy inuu yahay laftiisa berfecshinista kale oo holywoodka iyo bolliwoodka udhexeeya taasina ay sababtay qaabjilooyinkiisa in uu ka gadmo caalamka oo dhan waana sababta keentay irfan an inuumuteysto bidlada film ad best actor laada kun yosideeo toaka hadaba daawadayaal jilaga ayaa rugcadaag ah lagu tilmaamo in uu filimaantiisa aada uga fiirsado waxa anu sugnaaawaa filika tha of indstan oo ay wada ddihijigdbajn kaga hadlanay amir an ee qorshaha cusub uu ka damacsanyahay filikiisa haatan wado lana filayo in uu ku beego maalmaha diwaaliga ee sanadkan